اسمها مامولك يران استيت قلها وزيرة ده هي ضدك يوصف صوق على ضد وين ولا قف لينين كوي تي في ذا كعيتا مجري كوي هير شبال اني ماذا آمن سنة وحي يوردان لاينا لغو جروا هانيك اقر هي هانيك اقر هي هانيك اقر اي مره هانيك اقر هي هانيك اقر ماشا خيساء وحال قرى ضدك ايا ديغان كهيرا نينك سمت بيكرو اقون او وحكو قبطو وحكو لسوكو هجامي له وحا ممنوع على قف لواتو جنال كريرا انا هتعدو وطلا ما مقعابا قف لواتو سيدي سبا تدكيس او هدو كرسي وكو متلا وحبو او مكرو الهي كو مدي دي قف اسكا السعودان على مرحبا لكن كيوغو واديريا وات مالمان حمر شرحك ايو بروباقاندا دا ايو عايد ايو فيسبوك اخاح لقي يرسي لقو واشي ريران كمرك واحد رواين دبو أركن ما أنت حتى وحي وضاني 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 وضان نمن كانوا جر جورتي يتيم كدبا أرض الله بق لجراعي أو خاموس مد ليرادو أو مد تلفن إيه لابتوب لوجري من اللي بفير لا رد جي أي قرار وحي صوا علينا فرحان فيرني طلفيري من نمن كانوا فير كقول نفتا فيسبوك ويله سرير تادو صارنا لوكين لا ولا أنت بفير فرحان لقول نفتا والله جورجا دي كوجا مالها تخاف ما هو ديسمبر قف ما هو ديسمبر هبل الفيري هبل الفيري لو مر ممبر فرحان هل فيري دي لو دفع هل سرير تاخد كوجا مالها واحد تر لا ما شفت وحي ولا تري ولا حلي عبتو دي تباشين كاميرون كي وحي اسك دي ليدين هل قف حتى اني ودسيان وديدين قب واحد يري فير كو انغو نوغو دحاي دولكنا انغا كو دحناي فرحان انغو ندلي لكن قرال كيانا لغا بدين فرحان لا دلي فرحان لا دلي فرحان لا دلي انا لغا بدين أنا قاعد ندلنا على رصاصة وارتكرتي كوجي وفرحان كي كن لجنا حي كعن قات كوس مي مال مناسب كده كن دولار جنا حمرة حي أنت لو قلي أبلا جيس بحلي أو جبدي هندا هذي تفرحان وحواين إن سيد الله كلا سرعه أتوقعنا ما شاء جوكت شيء أفهم يصير عندكم شيء وكورنيل كوانو فير يعني وعلف له سيد أو جكده لو كلا سرعه وبرتكار روح يعمل علف لوا كان وا افيانكو حكومه رئيس الوزراء حكومه ديس افيانكو دي وا وحا وايين كورنيل وا markii ciyaalka ka dabaqayle markuu garaacay ay qoraal soo qoreen indidii markii wixii ku xalisay kun iyo ganaax bixiyay ninkan warkan hal dilo fiidiyo gan hal tar yaa la faafinin cid faafi karta malaalir refer aanu hada fiidiyo ka faafisan ganaax kala leedan saara annagana waa bedelina ma faafinin kuwa markaas waxay leeyeen hindada dhanaagu awl xayaad kulaha dhinaca farxaan waaba xawaadla kulaha waa gabadhaan naqiin waxa sheekh walaashiis ahayd saasi leeyeen waa dad iska qaraarsan hiiraan isteed aan ku jiraa marka taasna waa taasa dadka soomaaliyeed aan la yiri aan la qoray iska dhaaf hal fiir hadii farxaan lagu dhufanaa facebook ayadoo la wada lagu keenila lamaba tiraan baana ku dhahay aqliyad leeda waxay soo qoraan iska dhaaf dadka ciilano marka shirkan jawhernina isbaar u taala magac u sameynta nin jidka laga mari laayo macal culumadii muqdisho sheekh shantay hoggaaminayo ay ka yihiin dacwada laamigii u xirmay in magac loo sameeyo shirkaas kursi laga soo fadhiisiyo been la faafiyo been caalam wax laga gado halkaas ay maray laakiin yiraan isteed golihii wasiirada waxa loogu jiraa saf dheedheer safaf dheedheer aan loogu jiraa taraafika jayta kayuuga wuxuu maraa kasoo bilaaw حمر افك حنن كسو بلاو الا يدك كده بوساس الا يدك كده بربرو الا سيلع كولا لو ودا جرو الا اسماعيل عمر قال دولت مركز لسا موقتا وحا تقانين سوماليدا قولو ولبا اني قف ماشي جيست قولو ولبا ان ايدو غلان غل يالو قولو ولبا ان متقاني وح لوو درو قولو ولبا متقاني قف كلا مغعابين ايغو كانسدان سوماليا وا انت عيد دولت ربط ما جرتو دولت سوماليات وحا كوريسو meeshaas wax la mariya ka horreys iran isteed markii dawladdeed aan dhaqaaqday hadda qawaarijna wabiga ku shubtay dawladdana qisatay dadka reer iran isku keentay hadda waxa lagu leeyahay kullay waxa way mid anaga waa magacaabiye anagu midan wadna ka dhig cali jeeto anagu waa beesha reer hebel oo meel hebel dibto mid anaga ah dawladda iran isteed waa soo galay aan iska wareysano odayaalahayni anagu siyaasiyiintiisa iyo midan ku keenna ka dhig warmaya kuwa macawisley oo ila dagaalamay oo reerkaada joogan ka dhige oo dadkii deegaanka yaqaan soo jamaadee buuqa joojiya oo xoolahaadii geelaadii ergaada daaweyna oo tuuladaada ka warqabeen ma xamaran kaasoo waxayna waxa waayna reer hebelkaas aanu meeshaas degane
golaha wasiirada midkan ku yaala doona anagu aan keenno halkaas ay baasha maro haysa halkaas ay maro haysa waraaqda wasiiradan ayadoo ordayso adoo sariirtaada jeefo iran state house la ka fiiraade dadkan waxay sheegaan iyo meeshii biyaha ka cabi jireen oo ka soo xirantay iyo aan sawirgalin inaan weli joognay iska hafaaday waxaas meel iska dhig wiil boqol loo tuuro oo soo qor maanta soo qor soo geli soo geli iska dhaaf warkiisaade wasiirada sida loo kala qaatay nin walba beeshiisa deegaanka uu ka soo jeedo iran state house ka fiiri waxaan kalaadi hisdaalin waxaa ku xiga marka baarlamaankii uu kulayla iyaguna oo deegaan ku yimid oo holca balbalaayo maxaa marka reer iran state maalmahan ay lugaha la geli doona probagando shabaab badan qaraaya xataa la soo abaabuli doono waxaasoo dhan maalmaha way nagu socone roob camal roob markaas annaguna waxaan layna dameer haddaa saaran tahay duusadiisu kuma dhibtaa layidhi adaa saaranba dameerka waadba saaran tahay mugta marka qaraxa iyo shabaabka milishiyaadka lagu soo daray iyo dhaqaalaha iyo hubka shabaabka la soo siiyey iyo waxaas waa iska soconaysaa neefka marka la bireeyo raf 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 rafoo lugta ka siiya nafta inta ka baxayso naf bixi ugu dambeeyay dadkaanu taagan yihin waa iska kaxaynaan cay dharka inay soo siibtaan laamiga ku mudaharaadaan waxaan ahayn uma harin in isku kaa qarxiyaan waa aragnay inay mataqaanay tv kaa soo caayaan waa aragnay shabaabka inay soo dhex raacaan waa aragnay waxaasoo dhan waa marin habaabin aanan geed loogu gamban maalintii boqol shabaab la dilo idaacadda odayaal waa in la keena shirka golaha wasiirada iyo shirka abniga iyo shirka maamul goboleed waa in xamar lagu qabtaa waa in la daboolaa xabaalla dagaalkaanu ku jiray khawaariistaanu laynaw iyo soomani abuuri iyo meydkooda dhigaayo iyo burdaar waa inaan idaacadaha ka leexinaa marka shirka qaranka waa inaan aan dhignaa muqdisho axmedoobow shiraa jira imaaw lafta gareenow imaaw diniyow imaaw cali guudlaawo imaaw qoorqoorow imaaw madaalow imaaw xamaraa lagu shiraa haye wixii tv waa inayna timin shabaabkan la dilay iyo macawisleydan guushooda waa inayna timin kadib adana wuxuu ku leeyahay shabaabaan la dirin ah waa xoraynaa soomaaliya xoraan rabaa soomaaliya heshiisaan rabaa haddana kadib wuxuu ku leeyahay wixii ciidana tuulada anigu degaha laygu ilaaliyo xawaaladii shabaabkana ha laysku fasaxo xawaalla waa inuu qaxaa shabaabkuna waa inuu deegaanada xawaalaha qabsada fikirka saxdaba filada yaalla waa kaas gabdhaha erga la jiraa hadda fahmay dadka magaalada jooga iska dhaafay marka waxaan haddaa geed fuushood dabada ka jirto adigaa kula soo dhacay adigaa kula soo dhacaa geedkaas marka xasan waa oon sheekhi inta wacdiyey naagtiisu markay wacdigii dhegaysatay qadadii ka sadaqaysa oo kadib yiri adiga iyo reerkayga iyo qadadeeda ka maadlayna dadka kalean wax u sheega musuqaan la dirira asigee la cunaayo asigee tuuga boqol doolar khasnada dowladda kuma jirto shabaabaan la dirira asigaa tuuladiisa ka xorayn laha yaa waay marka cidda aad u sheegaysid inaa musuq la diriraysid yaa waay marka ina cidda ay taa aad u sheegaysid inaa shabaab la diriraysid soo maaha inaa gurigaada ka bilowdid soo maahan inaa adiga iska bilowdid yaa waay marka ciddaa la hadlaysid shabaab anu haddaan la dirirayo tuuladeyda inaan kasoo bilaabo waa oon degmadeyda kusoo xejiyo oon gobolkayga kusoo xejiyo oon isa soo nadiifiyo oon dadkayga keeno oon kadib dadka kale iraahdo na keena laakiin waryaha shabaabaan dilay adaa duugay shabaabaan dhaawacay adaa daaweysay shabaabaan eriyay aduu gurigaada yimid markaasaa ilaahdaa shabaabaan la dirira aan la dirira aan la dirira shabaab dad la dirirsan iyo dad kamida waa xasan iyo tiimkiisa iyo wixiisa iyo deegaankiisu waaba ka midba shabaabkay ka mid yihiin danay ku fulsadaan ayagoo ma samayn karaane ayagoo shabaab ay sameeyaan falalka wuxooshnimada niyow haddaa riiriiraan tahay warkooda dadkan iska dhaaftoodaa soo dhammaatay anig gadaashayda cidaa ka weydiina mal siyaasadda mana waa uga dhammaatay qulidii hore kaarku ugu gubnaa sidaa kuwaana waa laga gubay reer galmudug awal kaarku ka gubnaa jiray mugta bannaanka iyo gudahaba dad kaar ka guban yahayano takana qabo qoraysita ammaankaa u furan qofkii soo socdaa intuu ninku dilin dil ay ka tahay kuwaana lagu tuugsan jiray awal gacanta inta la qabto la taagto reer banaadirka aa markay gacanta wax kusoo dhacaana inta ka qaban ee soomaalida kale ka shuban jirtay tuugsiga adaa ku fiicane aniga waa igu ceebe aduu gacantaada taag gadaalan ka hayna markay kusoo dhacdana waa shubana kaarkaa laga gubay marka ayagana qab aa ka baxeen marka wax walba waqtiyii leen isbulislaa shabaab maxkamadihii hogaami kooxeed waxba waqti ma lahayno intii toban iyo shan sana lasoo xadi karay intii soomaaliya wax lagu cuni karay intii been la sheegi karay
وصور دمات هذا هذا تولد دكان تاني وعيد هبا يسألك قط اسبتال يا روح هذي جت كدلا ما هذا بير ولا مسارته كجاهدو لا جوور لا يو دي جوجون جوجول دور تولد هذا كسمي ما له هذا ميرح كحر حول هذا إلى الصوت بير تانا هذا guri gaadan saaxo islaanta aadan ilma ka dhalinay hadaan nin fiyoobo Soomaali u dhigaysana aata wax kale iska dhaafadiga barahan bulshada lacagta ku baxdo oo propagandada iyo guulada dad gaar ah lagu qariyo ah Soomaali oo dhanba dhistaba Soomaali saasaan joogna mar Soomaali aad joogti minnu caasawa waxa sugnaa marka hadda waa heeran state house waraaq dal soo dhigi doona golaha wasiirada dawladdaas insha Allah wali bana waxaan rabnaa riiran hadana labada sano kumeel gaarka cali jay taasmaan madaxweynaha kumeel gaark in aan ku gaarno doorasho qof iyo cod ah oo dadka reer Hiiraan ay doortaan qof kay rabaan ama nin ama naag ama jilac ama jareer wuxuu rabo qof keen aan faaco aan santuuq dooranina qabiil waa ka dhamaaday Hiiraan iyo qurul baf Hiiraan ku dhashay ku koray u dhashay ma yahay tartan ugu rid codka waa ugu rudayna qofkan u aragno inuu Hiiraan meesha joogto intuu ka dhaqaajiyo meel aan rabno uu geynayo kaasa anaga naanfaco kaasaana nu xukumaa kaasaana madaxweyne noo noqonaayo labadan sano ku meel gaarka aan ku geynayna in madaxweynaha jeeyta ku xiga uu noqdo mid anaga soo dooranay ku ridnay adigu intaas shir iyo shabaab iyo tuuganimo ku mashquulsanaa waligaa dadku markay is dooranaan soo cay haddii Hiiraan isteed la dhisaa soo caaytamo ay samacal odagaadii shababkaada doodata bari markan qof iyo cod isku doorana sidaad u caaytamaysa sida adoo waafxun aa labada sano jeeyta inta dhamaato aan qof doorana anoo waraaq qoraayo oo fayl ku jiro aan fiidiyo iska soo duuba oo madaxweyne Hiiraan lagu dooranayo ree Hiiraan dooranayo adiguna markaas adoo xamar dhex joogaad wax soo dhigi doonta boon dheere intaas aad degin qof iyo cod ma fiicno waa la duminaa Hiiraan waa la duminaa meelaha ka soo leeda adoo dawaca ina wax qabsatayaa ku diida adi isbaaro shabaab qurun dagaal shabaab waradii nolol goormay adi noolaanay marka horto degaan iyo dad iyo maamul iyo canshuur iyo boona midaysan iyo ciidan meel walba joogo goormay noqonay ma ku fikirtay waliga mise waxa ku fikirtaa oo kaliya inaad been sheegto inaad dadka caaysina shabaabka dad ku soo raacdiina isku qarxiso inaad soo caaytanto macal odagdii midka ugu yar wala kala tigri Hiiraan oo diniin aqoonsada wallaahiina Soomaaliya wax la yiraahdo wax jiro kaliya dadka isku eg oo isku warka eg oo isla dukada bas Soomaaliya wax kale maanta ka dhaxeeyo ma jirto haddaa u maleysid meel kasto Soomaaliya fiiri Hargeysa tag Soomaali wax la yiraahdo ayaga ahayn maba jirto Sooli Sanaag tag kaligooda Soomaaliya Garowe tag kaligooda Galmudug tag ayagu waa iska shabaab ii in aan shabaab ahayno meesha dana ku hayso la degan Hiiraan imaa Hiiraan isteed ala yiraa magaca Soomaalida ma naga jaray taagiin jamhuuriyadda Hiiraan ana Muqdisho tag buradnimo ina jidka nabad ku mari karin xaafadan ilaa xaafadan waxaasa marka Soomaaliya la jaran karayna hadda inta soo biiba garoonka Muqdisho kasoo dego hadda anigaanu garoonka ilaa kaaraan hadaan lugeeyo qof kasto ay daawana waa ogyahay inaan noolaanin oo naba tageen bakaaran korba allah una harista lele meel saas markii goormay noqonay dowlad iyo musumaas wala dirar iyo meel nabad oo shabaab laga dirar iyo meel lagu noolaa kara iyo meel gurigi qurxan aad kireysa karta iyo meel maqaayad qurxan aad shaqab karto goormay noqonay indho farta qeyli raayna aan garoonka Muqdisho iyo kaaran aan lagu tii karin maanta markaati ay igtiin anuu waa ogahay anne inta lagu weeyna nabad ku tagay inana saacadii dhexirno dharkayga gasho inta kaaran taga soo noqon kare waxaasa marka dawladda inay dadka uga sheekeyaan rabo wasaqda horta gurigaadu ha noqdo in lagu dhex lugay karo bullet proof isaar iyo askari qaraabteen waxa ku ilaaliya iyo dhuumo in shareer gashay waxaas nolol maan meel lagu noolaa kara degana horta meel lagu noolaa karo qof degan noqo horta kadib dadka soo caay waad salaamaa